امتحان وامتحان حدي حتى لو ويديو مغاغا وامتحان امتحان كوحو موجياينا الددال سميسي oo aad naftaada ku hawshay akhris qoraal fahmid xifdid iyo ku celcelin iyo wixii la mid ah geela loogu heesaa ninba tacabkii togaay kamaal maskaxdu waxay dhiiqdaa hadba intii la howlgeliyay arabtaa waxay yiraahdaan weel kasta waxa ka soo burqada waxa gudihiisa ku jira haddaba warbixinteena maanta waxaan kaga hadli doonaa sidii ardaygu ugu diyaar garoobi karaa uguna guuleysan karaa imtixaanaadka haddaba haddii aad nagu cusub tahay subscribe gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan warbixin kasta anaga soo gelino insha Allah aqoonta looma barto imtixaan sidoo kalena imtixaan la'aan aqoontu ma xasisho culimada fahamka islaamku waxay yiraahdeen haddaanay jirin waayo dameerku wuxuu noqon lahaa mid fahamkiisu aad u dheeryahay oo cilmi badan haddii aan imtixaan jirin lama kala sareeyeen saaqid iyo xariifna qaamuuskaba kuma jireen mar waa maskax carin marna waa tartan marna waa guubaabo ha yeeshee imtixaanku ma ujeedada wax loo bartaa maya aqoontu ma ahan imtixaan kaga gudub uun bal dib u eeg maado kastoo aad bartay si aad imtixaanka ugu gudubto marka aad imtixaanka maadada ka soo baxdo hal saac kadib haddii imtixaan labaad lagaaga qaado waxa xaqiiqa inaadan u garanayn sidii hore iska badaa haddii ay maalmo ama bilo ama sanado ka soo wareegaan mar haddii baniyadaada ku jirto imtixaanka kaga gudub waxa aad akhrinayso maskaxdu waxay dhigaysaa kaydkeeda ku meel gaarka ah una gudbin mayso kaydka waarista ee muddada dheer haddiise ay tahay aqoon kasbasho iyo inaad naftaada qoyskaaga iyo ummadaada ku anfacdo haba yaraadaane waxay u gudbi karaan qaybta maskaxda ee kaydka waaraya taasina kugu haraysa hadhowna aad cid kale ugu sii gudbi karto haddaba su'aasha meesha taallaa waxay tahay waa maxay tallaabooyinka togan ee aad qaadi kartaa si aad ugu diyaargarowdo inta aanan imtixaanka galin waxaa ku taal howlo badan nin la sugayo adna yaad sugi goorma ayaad bilaabaysaa diyaargarowga imtixaanka ma maalinta imtixaanka ma toddobaad ka hor intaan imtixaanka la gelin mise bil ka hor mise haddaba si fiican u dhow qodobada aan ku soo tixi doono oo kaa kaalmaynaysa inaad u diyaargarowdo imtixaankaaga kuna guulaysato kow diyaargarowgaagu ha ka bilaabmo maalinta ay casharka soo dhigataba sida inta badan ardaydu yeelaan ha sugin inta imtixaanka kaabiga kuu soo saarmayo garo qaybaha ugu muhiimsan ee darsiga aad imtixaanka ku gelayso ha isdabaqinin hana qaybin buug dhan kor iyo kal sida dadka qaar sameeyaan darsi kasta wuxuu leeyahay goobo iyo nuxur haddii iyo goor nuxurka ku tuuntuunso faahfaahinta adiga ku darso markaad imtixaanka timaado isku day inaad saadaaliso su'aalaha suurtagalka ah ee lagu weydiin karo haddaad adigu macallin ahaan lahayd oo maadadan imtixaankeeda qaadi lahayd maxaad ardaygu weydiin lahayd ka soo qaad in imtixaanku adkaan lahaa su'aashaad aad ardaygu mala awaalka weydiisay inay noqdaan ugu dhowaan inta badan ee imtixaanka habeenka imtixaanka ka horeeya ha soo jeedin si aad hurdo wanaagsan oo kugu filan u hesho ardayda qaar baa wax akhriya iyagoo lulmoonaya waa barkuma taal goobta imtixaanka kaalay waqti ka hor si aad ula sii qabsato su'aasha kale meesha taala waxay tahay sidee ayaad imtixaanka ugu guulaysan kartaa hanixnixin hana warwarin hana walbaharin waxaa lagu weydiinayaa waa wixii aad soo dhigatay ee aad soo diyaarisay uun aamin kalsoonina ku qab inaad garanayso wixii lagu weydiin doono iska fogey buugta warqadaha iyo wax kasta keeni kara in lagaaga shakiyo qish ama khiyaano marka warqadda lagu dhiibo bisinka Allah ku bilow intaadan wax kale qaban magacaaga ku hormari akhri tilmaamaha dhammaan qaybaha imtixaanka ka kooban yahay si aad u ogaato inta laga shaqeynayo iyo inta laga tagi karo kuwa qasabka ah in laga shaqeeyo iyo wixii la midka ah bilow ka shaqeynta adigoo bilaabaya hadba su'aasha aad qabto jawaabteeda 100% marka labaad ee aad ku soo noqoto ka fikir kuwa aad wax uun ka garato marka aad kuwaasi dhammayso u kaalay kuwa kugu adkaada weligaa meel ha ka tagin erayada iyo weeraha meesha ku yaal inta aad dhuuxdo haddii aanad xusayn jawaabta saxda ah
isku day inaad qiyaas xikmadaysan ku samayso waxaa bala arkaa inaad ku guulaysato weydii macalinka ama cidda ilaalinaysa haddii la ogol yahay weydiin ha degdegin hubi inaad dhamaysay inaad saxday inaad jawaabaha wada dhamaystirtay marka aad hubiso inaad wax walba dhamaysay ilaahaaga la kaashan ha ka walaacin si aan su'aalaha isaga qaldin ha warwarin hana degdegin haddiiba ardayda qaar ka hor dhamayso waayo iskuma xidhnidiin adigu wakhtigaaga uun ilaasho inaanu kaa dhicin mar labaad hubi inaad magacaaga iyo wixii kale loo baxnaa aad qortay gunaanad ardayga wanaagsan waxbarashada hadafkuu ka leeyahay kama ah kayrkaa wuu bartaayee adna samee marka aad sidaa tahay ma noqonaysid imtixaan u noole imtixaan uloolayaashu way dhaylsadaan waxbarashada way iska baashaalaan marka dambena werwer walbahaar iyo quluub ayaa u dhammaata waxaad arkaysaa goob imtixaan iyagoo ku soo hagaagila ardaygu ujeeddo wax u baranaya soo diyaargaroobayana waxaad arkaysaa isagoo hore u gelaya goobta buugta iyo warqadaha iska fogeynaya diyaarna u ah inuu ariyo maskaxdiisa iyo xusuustiisa wuxuu filayaa inuu garanayo su'aalaha la weydiin doono ha noqon dadka werwera maskaxdu ka lunto marka goobta imtixaanka la yimaado isdeji naftaadana u sheeg inaan mushkiladii jirin waxaad garanaysa uun lagu weydiinayo noloshaada iyo wakhtigaaga qorshee si ay suurtagal kuugu noqoto inaad u diyaargarowdo inta aanu imtixaanka ku iman maalmaha imtixaanku waa inaad xoogga saartaa meelaha muhiimka ah waa inaad is-imtixaantaa adiga oo darasaya su'aalaha ka imaan kara jawaabna u raadinaya allah waxaan ka baryaynaa inuu imtixaanka dunida iyo kan aakhiraba inoo fududeeyo